ciidamada booliska ee gobolka awdal ee magaalada Boormaaye waxay maanta warbaahinta u soo bandhigeen maandooriyaal isugu jira khamri iyo xashiisho tiro badan oo ay ku soo qabqabteen howlgallada ciidanka booliisku ay sameeyeen. Waxaana warfadyeenka la hadlay isla markaana faahfaahin dheeriya ka bixiyey maandooriyahani taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka awdal gaashaanle axmed maxamuud guutaale. halkan waxaan isugu nimay khamri ka kooban 330 xabo oo ay soo qabteen ciidanka booliska iyo xashiisho dhan 42 duub oo u dhigantay ilaa 8 kilogram oo xashiishada. Had iyo jeer ciidanka booliska gobolku waxay ku hawlan yihiin wax ka qabashada howlaha amni. Amnigu waa lafdhabarta nolosha gobolka. Ciidanka gobolka kulleyba waxaan filayaa inay aad iyo aad u dadaalaan. Had iyo jeer iminka waxaanu horyaalla khamri dhan 330 xabo iyo xashiishada dhan ilaa 8 kilo. Waxaanan rajaynayaa in badan oo la midi inay ina dhaafto ama soo gasho gobolkeenna. Kulleyba waxaa aad noogala shaqeeya howlahan dadweynaha gobolka awdal oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Hadday odayaal yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday salaadiin yihiin, dhammaan dadweynaha gobolku hawshaas had iyo jeer waxaan way nagala shaqeeyaan. Muxuu ahaa wax ka qabashada draakiska dadweynaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa in ay waa arrin aad u foolxun oo dhallinyaradii waxaad moodaa baryahan dambe hadday xashiisho tahay iyo hadday khamri tahayba in ay muxuu ahaa ay dhallinyaradaasi had iyo jeer ay habeenkii aad arkayso inay meelahaas khamrigaas muxuu ahaa si farsamaysan baa horta loo iibiyaa oo qaabka ay uga ganacsadaan dadka soo geliya mar walba xagga taatika ahaan. Waxa weeyaan booliiska waxaad moodaa inay kasii taatika badan yihiin, waayo marar ay baabuur ku wareejin jireen baa jira, mar ay bajaajta lagu iibiyaa jira, mar ay caagada yaryar lagu bahalayaa jira. Haddana marba marka ka dambeeya waxaad moodaa in ay muxuu ahaa ay horumar sii samaynayaan. Marka ciidanka booliska waxaa loo baahan yahay oo iyo dadweynahaba inay hawshaas si taxadar leh ay uga shaqeeyaan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qaybta booliiska gobolka awdal waxa uu faahfaahin dheeriya uu ka bixiyey dadkii waday maandooriyahani ee lagu soo qabqabtay. Dhowr eedaysan ilaa 4 eedaysan lagu mid waa garsuge, xashiishada kii lagu qabtay waa garsuge, saddex eedaysanana waa xukunsanaya, waa la xukumay. Mid 4 sanaa lagu xukumay, midna 3 sanaa lagu xukumay, midna 2 sanaa lagu xukumay, iyo mid walba mid 4 milyan baa jeclay inay la socoto. 3 4 milyan, 4 sana iyo 4 milyan, mid 3 sana iyo 2 milyan, mid 2 sana iyo 2 milyan. Marka kuwaasi xabsigay jiraan. Ka xashiishaduna waa garsuge isagu kulley. Haddii aan la ka dhigay isagana dee dhaqsaa maxkamadda la horkeeni doona haddii aan la ka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka Muqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.